ku soo dhawaada qisadan oo la magac baxday dareenkii qalbiga. waxay ahayd maalin Arbaca taariikhduna waxay ku beegneyd 1 Oktoobar sanada 2017. Faarax waxa uu u socday goobtiisa shaqo. Inta uusan gaarin waxa uu si lama filaan ah ula kulmay gabar aad u qurux badan isla markaana aad u soo jiidatay Faarax. waqtiga Faarax wadnihiisu aad ayuu u garaacmayay, indhihiisa waxaa laga dheehan karay jacayl soo booda ah. ilaan hore loo yiri jacayl iyo qufac midna lama qarin karo. nasiib xumase gabadhii waa ay ka tagtay iyagoo aan wax hadal dhex marin, balse waxa ay uga tagtay waraaq ay ku sawirnaayeen dibnaheeda ama bishimaheeda. intii ay sii socotay gadaal ayay u soo eegtay. Faarax qudhiisa kama uusan jeesan inta uu muuqeedu arkayay. wixii maalintaasi ka dambeeyay Faarax waxa uu saaxiib la noqday waayaha adduunyada iyo walbahaarka caashiqa. waxaa dhacday maalin isagoo ku guda jiro howl maalmeedkiisa waxaa si lama filaana uga haaday warqadii saameynta weyn ku yeelatay naftiisa. waa uu ka dababooday waana uu soo qabtay, balse waxa uu meel aan sidaas uga fogeyn ku arkay gabadhii uu jeclaa ee saameynta ku yeelatay qalbigiisa. aad ayuu u farxay. waxa uu damcay inuu la hadlo, balse cod lama uusan gaari karin waayo aad ayay u kala fogaayeen. fikir dheer kadib waxa uu go'aansaday in fariintiisa uu ku gudbiyo warqado yiilay xafiiskii uu ka shaqaynayay, ayna ku jireen warqado muhiim ah. warqadii ugu horeysay ee gacantiisa ay soo qabato waxay ahayd warqadii ay uga tagtay gabadha. isla markaana markuu arkay gees ayuu dhigay, wuxuuna soo qabsaday kuwii kale. waxa uu bilaabay inuu u diro warqadaha sida diyaaradii oo kale. nasiib xumo ma aysan gaareen warqadaha, mid walba uu diraana waxa ay ku hareysay goob dhexe. ugu dambeyntii waxaa u soo hartay warqadii astaanta u ahayd xiriirkiisa jacayl, waxaana uu go'aansaday inuu u diro warqadan oo astaan u ahayd jacaylkiisa. inta uusan dirin ayay ka dhacday warqadda. waa uu soo cararay waxaana uu baadigoob u galay warqadda. isagoo laamiga dhex taagan isla markaana madaxa gacmaha ku haysta meel aan sidaa uga fogeyn ku arkay warqadii uu raadinayay oo ku dhex jirta caagga nadaafadda ama qashinka. si xoog leh ayuu u soo tuuray oo waxa uu ku tuuray halkii ay ka xigtay inantii uu jeclaa. waraaqda waxay duushaba ugu dambeyntii dhulka ayay tagtay. dabeel ayaa timid. dabeeshaas oo aad u xoog badneed waxayna awood u yeelatay inay isku keento dhammaan warqadihii goobta yaallay. mid ka mid ah warqadihii waxay ku soo dhacday Faadumo oo ahayd gabadhii uu raadinayay oo taagneyd wadada dhinaceeda. markay isdhaahdo warqadda qabo, markay damacday in ay qabato warqadda waa ay ka haaday. kadib waa ay ka daba carartay wayna soo qabatay. waxayna ku aragtay waraaqda inay tahay warqadii hadda ka hor ay ka tagi jirtay, isla markaana dibnaheeda ay ku yiileen. iyadoo warqadii haysa ayay waxay aragtay Faarax oo warqado badan ay ku raran yihiin, isla markaana laga dheehan karo kalgacayl fara badan. waxayna u soo dhaqaaqday dhankiisa. qisadan waxaa qalinka u qaatay El Joker waxaana lagu farsameeyay Liban HD Production.